markii ganacsi la sameynayo saddex shay baa aasaas ah. Mid waxa weeye idea oo ah nooca ganacsi amba goobta ganacsiga amba qaabka ganacsiga oo idea-di lafteeda marka hore la keeno. Marka labaadna waxa weeyaan people ama dad, dadkii fulin lahaa idea-da la keenay. Midda saddexaadna waa lacag. Waxaa laga yaabaa innaga inta badan inaynu ka hor bilowno mid walba dhinaca lacagta, taas oo ahayd tii ugu dambeysay. Dadkii marka waxaa la rabaa aqoon, waxaa la rabaa maxaa la yidhaahdaa sharci aw sharci u dhagan nuglaan, waxaasoo dhan baa la rabaa. Sidaa darteed siminaarkan waxaan u arkaa ama hawshan kulankan mid xoojinaya aqoon, maadaama bah aqooneed ay organize gareeyeen. Waa uga mahad celinayaa intii ehelka u ahayd aqoonta oo barnaamijkan samaysay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay iyadoo waliba ka jeclaa gabdhuhu inay intaan ka bataan, waxaan aad ugu faraxsanahay in badan oo wajiyadooda garanayo ragga ah inay yihiin dad aqoonyahaniina oo ganacsi aan aqoon lahayn. Sidaan idin kugu bilaabay, maahan ganacsi dhammaystiran. Haddii ay aqoontii maqan tahay in ganacsiga lagu guuleysto ama shuruucdiisi la raaco, waxay u badan tahay inaan lagu guuleysan, waa adag tahay. Waxaa ka mid ah oo rool hadda inaga dhexeeya ah qaanuunka iyo shuruucda ganacsiga in la raaco. Taasi waa u badinaysaa qofka ganacsadaha ee uga dareemayso. Waxaa jira kaljaro ama dhaqamo Soomaalida guud ahaan wuxuuna ay kaleh, gaar ahaana aada moodo dadkan reer Puntland marar hore in lagu xanan jiray. Waxay tahay dhaqankaasi sharci ka carabka kotarbaan, maxaa la dhahaa bilaa iyadoo qofkii la ansixin oo la waxayn inuu ganacsi sameeyo. Runtii hadduu qofku u qabo ama fii yaroo laga yaabo karbadka in laga siiyo ama proseska yaroo la aadayo inuu qofku ka waxsado, laba markaa shuruudihii iyo requirementigii iyo qaanuunkii la rabay inuu raaco waxay u keeni kartaa hadhow haddii ganacsigiisi xumaado, haddii lagu gafo, haddii dembi laga galo, hay-adihii uu ka rajaysan garaysnaayo dhan garabkiisa istaagaya. Haddase ay u soo xukun doonatay haddii aadan kaba aqoonsanayn oo wasaaraddii iyo rugtii aadan ka tirsanayn. Intaa waxaan u leenahay isku duubnida iyo isku xirnaantu waxay dan ugu jirtaa cid kasta oo fildigaas ku jirta. Puntland taariikh ahaan ganacsiga ayaa dadkeedu dadka eliitka amba akhyaarta dadka ah waxay u badan yihiin dadka ganacsatada runtii markii laga hadlo. Sidaa darteed dhinaca wanaagii iyo aqoontii iyo horumarkii iyo amnigii iyo shuruucda ugaansanaanteedina haddii qofka aqoonyahanka ama eliitka ahi wuxuu ehel u yahay inuu taa ku dhaqmo, waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis hadday qaladaad jiraan dhinaca wasaaradaha dowladda oo aada idinku xiriirka kala leedihiin dhaqdhaqaaqiina ganacsi, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, inaadaan isla toosino. Waxaan ku faraxsanahay aqoonyahaniintii iyo akademigii fieldiga waxbarashada dadka ku jira inay nala joogaan. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan Puntland waxaan naga go-an annagoon dhammaystirnayn oo mar walba aadamigu naaqis iska yahay, haddana inaan wax badan qabanno oo ganacsiga Puntland horumarino. Wasaaradda iyo rugta ganacsigu waxay diyaar u yihiin inay kala saaraan oo ay qofka yidhaahdaan markaad magacii la geliyo daatada baa waxaa lagu oran karaa baroko waa ku jirtaa oo jaamac baa mar hore qaatay, marka fadlan shirkad magac kale cusub la imow. Fariintaa waxaan farayaa bahda aqoonta samaysay iyo dadka ganacsiga damaca kaleh iyo kuwa aan damaca kalahayn oo isleh haddaadan lacag haysan ganacsi ma samayn karti. Wada shaqaynta iyo kor u qaadida xiriirka ganacsiga ee ganacsatada iyo laamaha dowladdu ay leeyihiin, taasna waan ku mahadinayaa wasiirka. Waqtigu waana ku soconaya, sidaa darteed haddaan ka saarno waxyaalo badan oo meeshan ku qoraa ama aynu soo koobno waad ii dulqaadan doontaan insha allahu tacaala. Kulanku kan kaliya kuma ekaan doono, kulamo badan baan isugu imaanaynaa. Waxaan rabaa si kooban daqiiqado yar inaan ka warbixiyo kulankaani suu kusoo bilowday, wuxuu ahaa, wuxuu ka dameeyey. Waxaan ogsoonahay intii kasoo qayb gashay
iyo intii TV-ga ka daawatay iyo intii si kale u maqashayba hay'adda cilmi baarista OCVP Observatory of Conflict and Violence Prevention rugta ganacsiga dawladda hoose jaamacadda bariga Afrika wasaaradda ganacsiga xarumo badan baa waxay iska kaashanayaan mashruuc soo bilowday August 2015 oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo laguna kobciyo xirfadaha iyo aqoonta ganacsi ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso ganacsatada ganacsigoodu yar yahay ama hantida ay ku ganacsadaan ay kooban tahay mashruucaasi wuxuu soo bilowday August 2015 qiimeyn baan sameeynay magaalada Boosaaso ku koobnaa hadaan qiimeynta sameeynay waxa noo soo baxay oo noogu muhiimsanaa dadka ganacsatada oo ganacsiga yaryar ka shaqeysta in ay u baahan yihiin xirfadooda aqooneed iyo midooda ganacsi in kor loo qaado tusaale ahaan waxay sheegteen dadkaasi inaanay aada wax uga aqoon waxa la yiraahdo record keeping-ka ama kaydinta xogta ganacsi ay leeyihiin waxa noo soo baxday inay u baahan yihiin in laga tababaro ganacsiyada sida loo bilaabo sida faa'iidooyinka looga raadiyo sida loo ilaaliyo sida loo diiwaangeliyo fikradda marka tababaraha la siiyey ilaa lix tababar oo kala dameeyey baa dadka la siiyey kasoo bilaabanaya December 2015 ilaa haddeer June ramadaanka labadeedii bisha ramadaan labadeedii tababaradaasi way kala duwanaayeen intii baahida qiimeyntan sameynay nooga soo baxday baana tababarada laga siinayay khayr allah siiyo jaamacadda bariga afrika waan u mahadcelinaynaa oo si weyn baan ugu mahadcelinaynaa dad professorisa oo kulliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa jiray tababar isaguna fayadhowrka dadka ganacsatada caanaha iyo suuqyada hilibka iyagana lagu tababarayay oo ilaalinta caafimaadka ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka lagu tababarayay wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda caafimaadka bay tababarayaal nooga soo dirtay jaamacaddu waan u mahadcelinaynaa si gaar aan ugu mahadcelinaynaa tababarada waxaa barbar socday taakulo dad ilaa 100 qof ah oo ganacsato yaryar ah lagu siinayay dhaqaale ilaa $500 gaarsiisan lacag kaasha la siin mayn laakiin qof walba wuxuu ka ganacsado baa lagu taakulaynayay rugta ganacsiga hawsha waday khayr allah ka siiyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga dad bay soo xuleen si cadaalada oo halbeegii loogu talagalay dadka in lagu xulo ahbay kusoo xuleen si ay ku qanacsan yihiin baa loo siiyey qiimeyn baan sameynay haddeer qiimeyntii ugu dambeysay way socotaa oo waxaan umalaynayaa berri baa ka harsan insha allahu tacaala dadkaasi aada bay uga faa'iideen in badan oo ka mid a iyagu ganacsigoodii waa u kobcay mas-uuliyaddii saarayd waxyaalaha aadka loogu farxo waxa ka mid a maalin dhaweyd nin ka mid ah raggii ka shaqaynaya mashruuca ustaad maxamed lambo uu joogaa baan umalaynayaa isagoo magaalada maraya meel buu wuxuu ka cabday sharaab gabar baa u yartay waxay tiri may garanaysaayo may buu yidhi waxba kaa garan may waxay tiri dadkaa tababarteen baan ahay waxbaan bartay waxaan furtay xarun maqaaxi anigu aan leeyahay wax badan baan ka faa'iiday marka waad ku mahadsan tihiin bal noo kordhiya hawsha noo wada oo wax lagu farxo way runtii aada loogu farxo waxaan uga socdaa marka dadka haddii tababarada la siiyey taakuladaasna la siiyey waxyaalihii noo soo baxay oo ay lagama maarmaanka u noqotay in bulshada la isu keeno ganacsatada laamaha dawladda ee ganacsiga ku lug leh aqoonyahanka iyo xarumaha cilmiga bulshada qaybaheeda kala duwan in kulankan oo kale la isugu yimaado la niqaasho in wax la isweydiiyo la isdhaliilo wax la isu sheego la kobciyo xiriirkuna markaa uu kor u sii kaco waxaa ka mid a marka sidaad ajendaha uga jeedaan diiwaangelinta oo wasiirku uu taabtay marka qofka ganacsadaha uu cusub yahay uu rabo inuu suuqa soo galo wuxuu u baahan yahay diiwaangelin inuu ganacsigiisa diiwaangeliyo maxaa yeelay ganacsigan diiwaan gashanin sharci maaha berri ka maalin haddii dawladdu qabsato haddii ciidanka fulinta sharciga ganacsigu ay qabsadaan indhuhu taagayaa qofku uu iska naanaa leeyahay wuxuu ku baxsado male laakiin si fudud inaad shatiga u qaadatid isdiiwaan gelisid iyaduna waxaa xoogaa dhaliilo laga yaabaa inay ka yimaadaan gaarsiinta bulshada ganacsiga furanaysa iyo ogaanta ay ogaanayaan habraacyada diiwaangelinta ganacsi oo wasaaradda rugta ganacsiga dawladda hoose hadba markaas meesha uu qofkaasi ku ataaj garaysan yahay laga yaabaa inay dhaliili ka timaado wasiirku uu inoo sheegay oo wixii markaa meesha ka maqan in la isla soxo inay wasaaraddu diyaar u tahay dawladda hoose diyaar u tahay rugta ganacsigu diyaar u tahay halkaa waxbaa ka jiray sidoo kale waxaan shalay degmada Boosaaso ku faafinay waxaan ku qabanayaa qodobka labaad qodob waa ka gudbaynaa waxaan
siidaynay fariin dadka lagu dhiirigelin way galin lagu dhiirigelinayo cidii marka ganacsi cusub furanaysan inay diiwaan geliso cidii ganacsi hore haysatayna inay diiwaan gelin sameeyso hadaysan u diiwaan gashanayn cidii marka shatigi ama aqoonsigi ganacsigu ka dhacayna inay cusboonaysiisato hadaayto feedback ama fariimaha ka soo noqonaya dadku kala duwan yahay dadba caytamaya oo naso wacayruntii kuwa si hufan wax ku waydiinaya oo u baahan inay ogaadaan macluumaadka kuwa ku mahadcelinaya way badan yihiin dadku way kala duwan yihiin marka ikhwaani waxaan u baahanahay insha Allah ta'ala qodobkaasna inaynu bal wasiirka iyo rugta ganacsiga iyo inaga soo koobayna kalmadaha aan ka saarayna meesha inaynu waxaan su'aalo iska waydiin karo aynu iska waydiino su'aalaha markii la waydiyo dawladda waxa dhici karta su'aalo inay dib ugu soo noqdaan ganacsatada hadda ka hor qodobkan wuxuu ku xiran yahay kulankeenii hore 9ka abril halkaan inoo ku qabsomay oo aad looga niqaashay sida dadka loo diiwaan gelinaya maxaa dhaliilo dawladda loo soo jeedinaya dawladduna maxay dhaliilo u soo jeedinaysay ilaa waxa jiray waxyaalaha aan ku niqaashnay qofba ganacsada ganacsigiisa wuxuu sameynaya maba rabo inuu diiwaan geliyo lacag uu iska urursanaya faa'iido helaya halkaas uu iska jooga hadii la soo hadal qaado sida dadka bilmatar saakana maagayo kale hadii la soo hadal qaado la yiraahdo is diiwaan gali dagaal buu ka xigaa xanaaq buuq buu ka xigaa marka in aynu haday su'aalo jiraan kooban laba saddex qof dawladdu maxay ugu talagashay in waxa la yiraahdo shatiyadu leebalo maxay kala leeyihiin haday dhici karto shatiyada canshuurahoodu mararka qaar kood inay sareeyaan oo dadka ganacsatada qaar kamid aysan ka bixi karin ma jirta chaanis ah wasaaradu ay ku dhiirigelinayso ama dawladda hoose ama rugta ganacsigu in canshuuraha la yara khafiifiyo mararka qaar kood si loo helo number badan oo ganacsataa oo walaan is diiwaan gelin jirin oo is diiwaan gelisa marka masalada niqaashkeeda su'aashaas wasiir waxaan maleynayaa inaa qoratay in aynu su'aasha ka bilowno mowduuca markaynu ka gudubnaa aynu u gudubno insha Allah ta'ala mowduuca kale inaba soo koobayna waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad ku celinaya wasiirka bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maleynayaa laba su'aalood ba qalbigeena ugu badnayd oo ku jirto xiriirihii laftiisiba yaa ay weydiiyay mid waxa weeye intee nooc oo ganacsi yani shati baa jirta iyo midda labaad oo ah ma laga yaabi karaa in price-ka shantigu uu saaid yahay oo u baahan in qofkii aan awoodi karin laga dhigo waxa jira saddex nooc oo grade ama oo ganacsi shantiga ganacsiga A iyo B iyo C agaasinkii dakhliga ay la joogo waxaan maleynayaa A-gu $362 wey B-guna $224 meelaha C-guna $122 marka waxaa la sameeyay tariifadaas xilligii Puntland la dhisay waxba laguma darin waxaan u malaynayaa markaad adduunyada oo dhan dhinac dhigtaan qof hal sano $122 mihnad ganacsi la yiri shatigaad ku goosanaysaa meeshii loo bandhigaaba way nagu qusleysaa yacni almost 1 year markaad u qaybisid 12 bilood inta ku soo aadami karta bishii ama maalintii waa qiyaasi kartaa sidaa darteed anigu wasaaradda markaan qabtay waxaa miiska yaalay oo golaha wasiirada laga baaskareeyey golaha baarlamaanka ee loo gudbiyana ahayd tarifooyinkaas in kor loo qaado oo wasiirkii iga horreeyay uu soo bandhigay waxaan idhi ku bilaabi maayo ganacsatadii oo hadda aan isu nimid wax ku darid kuma bilaabay laakiin wasaaradda maaliyadda iyo maxaa dhahay idii kale oo arintaas inala qusaysay waxaan u bandhignay inaan volume ka badinayno way waxaan ognahay percentage-ka shatiga bixisa inuu aan qaadata inuu aad u yar yahay marka in cadada la badiyo iyo in la badiyo na amountiga waxaa ganacsatadu ay inta badan marka qofku ganacsi uu yahay qof ganacsi yaqaana cadada volume-ka in la badiyo inay ka fiican tahay in figure-ka la badiyo saa darteed waxaan u sheegnay hay'adii aan hawsha nala lahaa inaan badinayno tirada dadka qaadanaya shatiga oo aanu campaign wanaagsan qaadanay laakiin cadada dhaqaalaha lacagta lagu badiyo inaanan hadda ku degdegin alxamdulillaahi way jirtaa ama ha noqoto dadka laftooda wacyigelinka bacdi yimid
ama aan noqoto anagoo dhaqdhaqaaqi badan intii hore way ka badan tahay dadka hadda memberka ka ah ee wasaaradda ganacsiga iyo ruuta ganacsigaba darteed waa ku boorinaynaa. Laakiin haddaan soo koobo su-aasha, mid waan ka garaabi karnaayo maxaa la dhahaa A B C inaan lagu ekayna D lagu daro, waana insha allahu waa qaadanaynaa si dadka saddexdaa dabaqadood aan ahayn oo dabaqada afraad ay u bilaabato. Waxaan rabnaa inaad boqolka dollarood sanadka bixisid wax ka badanna aad naga qaadatid, oo magacaygii baa lala baxay oo shirka waxaa lagala baxay, magacaygii naftiisii baa qof kale la baxay inaan kuu difaacno. Wax kastoo fududayn ah oo dowladda aada uga baahan tahay, ama ha noqoto aqoon, ama ha noqoto difaac, ama ha noqoto inaan teesara ku siino oo wasaaraddu ay teesara ku siiso, la yidhaahdo Maxamed Cali Jaamac waa manajerka shirkadda Heblo la yidhaahdo, oo marka value ay yeelid, taasna waa kusoo kordhinay. Aad ba umahadsantay wasiirku. Laba nin baa hadda iyo gabar baa gacanta taagay ugu horreeyey, iyagaan siin doonaa insha allahu tacaala. Qofku markuu su-aashayna weydiinayo ama wasiirka weydiinayo magaciisa iyo xaruntu ka socda inoo sheego insha allah. Fadal. Magacaygu waxa weeye Maxamed Cali Cabdi, waxaan ka socdaa shirkadda Surat Energy. Su-aasha aan rabay waxay ahayd inaan weydiiyo dowladda, waa sax badanaa waxaa laga cawdaa dhaqaalaha iyo bixinta ganacsatadu ayaa bixinaysa, ganacsiyo kala duwan baan ka soo shaqeeyay hadda intaan shaqeynayay. Xaqiiqatan caqabadaha ugu waaweyn oo taagan waxay tahay dhaqaalaha cidda dowladda u doonaysa oo ay u soo dirsato iyo cidda bixinaysa baa waxaa u dhexeeya gaab aad u weyn. Taasna waxay keentaa in qofka ganacsadaha ah uusan xataa u quuri karin inuu waxbaxsho, la'anna maxaa yeelay wuxuu arkaa wuxuu bixinaya waddaday maraya. Waxaan xasuustaa warqad baa la ii keenay hadda ka hor, lacagtii oo sideedii abaan qaaday xafiiskii dowladdu lahayd baan geeyey, wax adag baa iga soo maray anoo raba lacagtaas si toosa inay dowladda gacanteeda u gasho. Dadkii xafiiskaas joogay ilaa waxaan socday, yacni ninkii markaas eeriyadaas ugu sarreeyey jayn xiran oo waxaan u galay aan inaba caadi ahayn. Kabacdi waxay noqotay ninkii ila macaamilayay hore inaan dib ugu laabto oo la macaamilo, kabacdina saa aan dhaqaalaha ku baxsho. Macquul ma noqonaysa marka warqad kasta oo la soo qoro in qofka ganacsadaha u quuro? Taasaa marka waxay keenaysaa haddii dowladdu ay wax badan soo saxdo oo dadka ay ilaa endiga qofka ugu dambeeya gaaraya ay borsaaskaas la soxo, oo dad daacada aqoonyahanna oo dhalinyaro ah, xaqiiqatan dhalinyaro badan baa shaqo la'aan ah, dad badan oo shaqooyinka ay hayaan aan u qalmin baa jira. Taasaa marka waxay keenaysaa inay dadku wax quuri waayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka Puntland ku dhaqan dadyooga ugu deeqsan weeye, markay arkaan wax in wax la bixinayo inay meeshii loogu talagala aadayaan, ma u malaynaya inay hakad gelinayaan. Waxa weeye anagu waxaan nahay ganacsato iska masaakiin oo caanooley ah. Haddaan caanooley nahay anagu aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxda iyo kulli dhaliil baanu u taagan, sababtoo ah waxa weeye anagu hooyooyinka waxaan nahay caanaha, maaragtay lama daneeyo inaan hooyo nahay. Mashquul waxaanu ku nahay meeshaan xafiis iyo hay-ad iyo dowlad iyo ka aadi lahayn ilmihii waxbarashadiisii iyo nolol maalmeedkiisii. Annaga waxaa laga yaabaa inaan halkaa ku daymoonno oo dayno ku yeesho ganacsigii oo furan, ganacsatadeedii ay halkaa ku khasiranto wax qaboojiyaala iyo wax tallaagada iyo wax daryeela. Cid noo timi oo tiri war maxaad haysaan, war maxaad la joogtaan, hooyooyinka budlaan baad tihiin, arrimihiina ka warrama ma jirto. Hadda waxaan u baahanahay si fiicanna loo ogaado oo hooyooyin mashquul aanu nahay oo si fiicanna loo arko inaan hagan diyaar u nahay, na gacan qabtaano talaajada noo gadaano na soo dhaweeyaan hooyooyinka budlaan maanta nahay iyo dhaqaale kobcin ayna siiyaan. Waan rabnaa marhaba, waa u mahad celinayaa qolada jaamacadda waa iiman jirin dhibaatadaan qaboo dhan waa yaqaan. Waxay soo bandhigeen waa dhibaatadii aan sheegtay. Waxaan idin leeyahay wasiirka hadalkiisu waa ii dhaca wayo qof weyni dadkoo dhan waa ka weynyahay soona mara bartiko. Waxaan rabnaa in nala hago, waxaanu leenaa nala siiyo jablahawska waa la sheegay, waa la shaqayn jiray, waxayna siin jireen wacyigelinta shaadooyin sharafti ay ugu siiyo waa hayaa. Waxaan haystaa saddex su-aalood. Haasha ugu horreysa waxay ku qoseysaa wasiirka
tan ugu horeysa waxa waaye waa madama aad wasiirka uu nala joogo waxa waaye janis wasiirka waxaan weydiinayaa in wasaaradda ganacsiga ay hayso iskuulaad sida dugsiga sare ee farsamada gacanta oo kaleeto inuu jiro puntland uu ka jiro oo dadka maadaama atir jaamacad haddii laga soo baxiyaan la aadan shaqo marka horetaba looga bilaabo de inay farsamada gacanta bartaan si ay hadhow dukaamo iyo waxaas u sameeyaan ma haysaan qorshahaas haddii uu jirana ii sheeg iyo tan ah diiwaangelinta dukaanka meeqa meelaa laga diiwaangelin karaa sida hadda aniga dukaanka aan haysto wuxuu ka diiwaangashanyaha rugta ganacsiga dowladda hoose canshuuraha berriga wasaaradda ganacsigana hadda waa ii sheegtan iyadana marka afartaa meel makhasaba in layska diiwaangeliyo dadkan yaryare hadda wax bilaabayana maxaa jira ma canshuur dhaaf ma leeyihiin iyo waxyaalo nacasa haddaanse bixiyo maxaa serviceo idinka helaya waxyaalo waad ii sheegtay in xuquuqdiina iyo waxaas la ilaalin doono lakiin I don't think that hadda inaad bilaabi doontaan waa laga yaabaa because dukaanka aan haysto marka akhriya xataa axdiga puntland wuxuu qorayaa inuu qanacsigu xor yahay laakiin xor ma aha talabaadna waa nadaafadda waxaa dhahdeen waxaan bixinay qolada bixisay nadaafadda caanaha iyo hilibkaan tababarnay caanaha iyo hilibka markaa tababarteen kadib wixii aada u sheegteen ma sameeyeen haddaana sameeyen yaa dabagalaya yaana ku qaadaya dembigaas hadhowta haddii ay sameyn waayaan ta saddexaadna waxa waaye bangiga waxaan u jeedaa qolooyin bangiga ka mid a inay fadhiyaan dadkan macnaha raba inay helaan deeman shuruudaha lagu xiraayo sida inuu laba nin daminto waxyaala noocaasa miyaanay naagta haddii ay nadiif tahay ee dembi waxaas lagu dhahee yaa su-aal waa iyadana laba nin maxaa igu qasbay miyaana laba gabdhood la imaan karin haddaad aragtaan kaalinta dowladda hoose iyo ilaalinta nadaafadda koruqaadidda wacyiga ganacsatada waxaa jira hadday laba qodob oo iiga soo baxay markii jawaabta oo qodobna laga yaabo wasaaraddu weli in aan uga baahannahay inay noo caddayso bilmatal hadday dhacdo shatiyada haddayto waxaa ka mid ahaa hadalkii wasiirka shatiyada shirkado waaweyn oo raba inay shatiga sidaa kale goostaan iyagoo laga raba inay eeda goostaan halbeeg maxaa u ah oo bilmatal shirkadani inay shatigeedu a yahay inuu b yahay inuu c yahay maxaa lagu kala garanayaa haddiise shirkad ee laga rabo inay goosato ay sii goosato ama b goosato wax cawaaqib ah iyo consequence ma jiraan ay ugu talagashay wasaaraddiiyo markaa ama ha noqoto fulinta canshuuraha iyo iyaduna way jirtay marka su-aalihii hore inaad ka jawaabtid baan rajeynaya insha allah inuu haysto laba saddex nin nin kelmadda maotay nin dhaqanka soomaaliya waxaa laga wadaa qof laakiin waa in lagu qoraa qof waa hubaa inaan laga wadin markii nin la leeyahay haweenku waa ka mamnuuc inaan laga wadin marka laakiin qof baa sas ka qaadi kara marka waxaan u dayn doonaa bangiga iyo hawshaas maxamed cali cabdi runtii commenti buu bixiyey maama africa iyo isaguna waa isu dhow yihiin commentigooda labada waxaan odhan karnaa waa talabixin ah qofka mihnada loo dhiibaya iyo mihnadu inay isquseeyaan oo qof ama aqoon ama amaanad ama karti u leh shayga loo dirayo kelmaddii ugu horreysay oo nin kale maxamed cali cabdi iyo maama afrika waa isku mid weeye labadooda waa qaadanay taladaas ciddii wasaaraddaydana inaan ku dhaqo haddii ilaahay ogolaado golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo inta kale ay la qusaysan aan u gudbiyan waan ka ballan qaadaya in layswaafajiyo qofka wax qaada haddii gacantu nadiif tahay waxbay dhaqi kartaa laakiin hadday wasaq tahay waxma dhaqayso waa qaribaysaa haddii marka qofka hawsha qabanayo dowladda wakiilka ah uu qof qariban oo aadan ku aamini karin xataa hantidaadii uu yahay waxaana ku raacsanahay inaad shaki geli karo sida uu hadda maxamed cali sheegay inaan wixii ku udhiiba iyo in kale waxaa kamid xaq u leedin halkaas oo labadii nin aan ka dhadhansanayo inay ku jirto maxaa la yidhaahdaa gabadhii labadoo xaawana ay sheegtay in haddii waxaan la bixiyo oo aan bixiyo anigu waa inaan ku helaa khidmadii aan sugayay ammaankaygii marka horena dad akhlaaq leh oo wax u dhibi kara inayihiin wax waxiga qaadaya procedure iyo qaanuun ita aan taraastigarayn karo rumayn karo waxaan inay qasnadii dowladda ku dhacday ee aanay ninka iga qaaday uusan qaadan waa inay muuqataa transparentigaasi ama waxaas inay wax waadaxay yihiin iyo midda labaadoo ah waxaan anigu dowlad kuugu ahay oo lacagta kaa qaadaya ma inaan qori wato am daawar kaaga qaado laakiin waa inaan ta kaaga qaado kuugu khidmeeyo kuugu celiyo
أن كذا شقيه أنويجي أن كذا شقيه ودوي كذي أن كذا شقيه عفمات كذي وحبرش هذا إنهم خادم كل خدمة أو وش حاجة أنت كذا هذا كم علينا نحن أيضاً هو عقبة هذا الحقبة دولي وحلا إذا كذي حاجة مريض مجاب على وعي مخان على وعي ما وحبا على وعي يعني أنا يا الله إيه خدمة بانكوري أيضاً حقبة ولدي نهدي له قال نجح هنتي أدب وقير راضي ما هن يدا قيبا يدنبي إسسارتي وارمتو وايو اسكو حرنان تأيو بروبليم كإلا سوشو يغو أيا نتيجادو كإيمان كرتاين وحلقة قبطو لكن تيسي حدي أن نباتد اللي شيغنو أنو قوهد علينا يقول ذا منو سورتك اللي سيئنا أنو أكساس كاي يلنو وحلقة يابا إنا يسن نجح لحين فرصة أي فرينتا وشرب تو مدح للدولة إن يصير لهين لكن ما أنت عارف شو فري سمي وأما عندي كراه وشان أي وحكة قصيان أما وزارة دين شو وحكة كمان تكرتك جاهدا هو تنجح وزارة الجناح سي يروت الجناح سي أنتم منا عشورنا كوقعدو شتنا وما قيسو تدك عناها كجناح سمي كل تسوى لبكو ما هينو لبا وحد حق أولي هذا الصح أديقون عن شو لقى قادم أديقون ريجستريد كأهين وزارة يروكتا حدنا قناع سيارة إنا وحكالة قبلنا حقوبة أولا وحن قرينا حدان كادا هني إنا الدين بكتورنو وأيو عانها النسيسي وحاتنا وروتا ميل بناما هكذا قبوتين ما هيسنو كلين بادري حدان ليبا ميل قدي ساو كستمرا مكا دانا الوراجين أديقي قناع سيارة حتى شعب كمان دم كتلنا هنا ورا نصوتهم صوت عويا عنه ما كي ما دام قومي عنها هل كانوا كلا بوساس وكلا بوساس ما جاله عنه فريش مالي وين كي ما دام ماشي عنها لقى كيان وين قفك فريشك عبا مرك مرك هدي أنت كأحد مينيد أو سوبر ماركت يلا هيدا يتلاقي الجليان هذا هو هذا الجلين كريم هدي أيه وأي ويل كوهبون عبيد أي جليان هذا هو عاجد أتكو عزي أول تين أسبوعين أتقوها لكن لين تذكرين قديم تي أنا يادني وحي حمادة جناسي جاي ويران يا صوت حوي ولا جاء عري وحلا هذا يا ماشي شنو دبوحين كتي إن هذيك الموه هالشيو أو هذي محل ده نضافة دي عاجد عنا اللي ممكنه نبقى بفرض بيننا بيني تنحو أو آه قرت سؤال بكور رئيسي وحليون ويديو آه هل بيجا شتيا قفك يعني الشركة شتك قاعدة ليس حال لغو بنية واحد شرته تيم بقفك وجه ماذا تيم كوه قيمة يا كم بلجان A B C متكوه يعني أما الدكان كان كده يوح جي وراق أو وح إلى هذا أديكوا هبلة وحكوه وجبتي إن الشت قالت نوع عزو شتك كبعد يوح تجاوزان المالية ده وحب بحياة وزارة قناع سوق تقع وحفيز كوزارة مالية وكان حفرية وزارة مركز سوق تقع وحب بحياة شن تقع وحنا سوق عتانو إيش تساسا بوزيج كوجرا مركا قف ك دمبيلا بما عندو شن تقع خلاص قعد واحد دمبيلا قف كي وجوه مركا قف كدم بكم ما تويسنا يو للي يعني شن تحران القعد بقى وياه يجا أشيء يا وزارة أشيء سوى شن تقع ساعة لوجولي يعني وزارة الشقة ده وانت شتى قاصو نوع عشتى قلنا وانت لعكت وحق هذا وزارة مالية لكن انت الوحيد شتى شتى قاضي وزارة رصيد كلا قصو قاضنا شو حال سير كربت كي وزارة قرعة سوء حساب مركا تلوب نما شتى وحال قفكم مركا ورا لقي يلي هل ايه بعد لا بيملي هل بيكونا وامتك وزارة تكتون انت شتى قف قاضن حاو وحن أوران كرنا سكول كان فوكيشنال سكول كأه وزارة الجناح سجا برنامج نوع عاس وحرف ضاع وحن كلها وين هنا صنوا إنه محل ده ش جناح سجا هرمريك جناح سجا لكن سكيلز كا وزارة شغلة شغالها هي وزارة حبر شغلة لو ده سان نجا جدو لكن أنا جا هل أمورك جناح سجا هرمرين تجناح سجا محل إلى هذا مع نوع عصو جناح سجا يهور مع تجناح سجا بان هذا قلعة سمود ودنا هدي لسبيس ونص وتقدروا لكن سكيلز كا وزارة وحبرشة
iyo wasaaradda ganacsigu ma xor baa oo iyadoo qaar isu jawaabto tiri xor maan baan oran karaa anigu waxaan ogahay ganacsigu inuu xor yahay weli extreme xor yahay yacni waxaana soo gaaraya dacwad ah xorriyadda saa'idka ganacsiga ha laga daayo ganacsi shuruuc leh oo muxadad ah oo aan fawdo iyo etiketko lagu gafaaxayn ha laga daaye laakiin waa awal mara oan maqlo ganacsiga waxaa ka jira xorriyad la-aan waayo waxaan saa u leeyahay waxaa dhacaysa inuu mihnad ama ganacsi nooc ah shirkad furato kadibna 200 hadalkaygii horena waa ku daray 200 oo kambani ay kiir dul fuulaan oo la yidhaahdo ganacsigu waa xor markaasna laisjabiyo oo nin baa tuulo wuxuu ka furanayaa farmasi 200 oo farmasi baa la furaya jadwal waa isla dhacaya markaad weydiisana wuxuu ku leeyahay dastuurku wuxuu qabaa ganacsigu waa xor marka dhibtaas xorriyadda saa'idka waaba dacwadiisa waa noo imaan jirtay laakiin xawa iyadaa waxay tiri margaanaan idiin sharaxaya waa insha allahu waa ka sugaynaa talada way noo imaan doontaa marka ugu horeysa ganacsi marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa noo sameeyihiin warqadana waxaa ku qoran 2 oo ganacsata ah waxaa jira gabdha rag damiinta gabdho waaweyn oo ganacsata ah marka ma samayno discrimination leg hadday dib ugu laabato ama ogto ama waxaanan ku casumayaa dhammaan gabdhaha hadda meesha joogay kuwa iman doonaba inay yimaadaan bankiga la macaamilaan lacagna dhinta waxaan ka jawaabaya waa bankiga dahabshiil group macnaha bankiyadu ay badan yihiin waxaa laga yaabaa inay bankiga kale tagtay laakiin annaga shuruuddeenna way badan tahay laakiin shuruuddu waa qof ganacsata ah ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo saa hadda aanu sheegana waxaa jira oo markhaantigeeda la helayaa 2 gabdhood oo ganacsata oo niman damiitay ganacsata waaweyn ah marka taa waxaa ka qancinaya inaanan soo dhaweyno gabdhaha iyo raggaba ganacsiguna ay wada siman yihiin intaa keliya anay iyaga khusaysay su-aashii waanan si fiican baan jawaan kusoo dhawaan wasiirka horta maantayto aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxa weeye waa right person iyo right position waxyaa isku wanaagsan weeye wasiirka isagoo aqoonyahana oo ganacsata ahaan jiray oo ganacsatadu yaha duraba ah qurbaawi ah isla markaasna waxa weeye aad ka dareemaysid inuu yahay shaqsi u jajaban ummadda iyo mujtamaca iyo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad u ah humble haddana su-aasha la rabo la weydiinayo ugana jawaabaya sida markaas yacna waxa weeye karaankiisa oo daacadnima ka muuqato horta aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa fursad dahabiyana weye runtii dad noocaa kan in la helo laakiin waxaan rabaa hadal qurux badan iyo statementii la sharaxay waxaa ka fiican wax yaroo waxqabada ummaddu waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay dowladdu waxay u baahan tahay in la caawiyo shacabkuna waxay u baahan yihiin in la caawiyo caawimadaasna waxay ka imaanaysaa shacabka iyo dowladdu iscaawiya markaasaa waxaa imaanaya dowladnimo rasmiya iyo ummad cagaheeda ku taagan laakiin haddii sidii dhiru ay xoolaysoo gala qolaba qolada kale caydsato kale carardho waxa weeye may noqonayso inaynu noqono inaan meelahan hegsanna gaarno weligiina ma gaarino 18 sano 19 sano 20 sano 30 sano dowlad ahow weligaa waxa weeye haddaynaa isku tiirsanaan ma gaarayno qolo walba meesheeda ma gaarayso ganacsatada iyo shacabkuna ma gaarayaan hadafkooda dowladduna ma gaarayso dowladnimada ay rabtay arrimaha aadka looga sharqamiyey ina waxaa aad iyo aad iyo aad waxa soo dhaweynayaa in dowladda iyo shacabku isfahmaan canshuuraha iyo shuruucda iyo maxaa la yidhaahdaa shatiyada waxaan adiga aad iyo aad u codsan lahaa si hoose in dowladda u eegto waxaa imaanaya xafiisyada shirkadaha dad aad iyo aad sidii laga sharqamiyey u kala daadsan oo handadaad iyo dagaal ku socda markii aada weydiisid wuxuu raadinahayo inuu sharci watana sharci kuu sheegmayo wuxuu oranaya wali anigu dowladdii baan ahay waxaa samaysaa waa inaad bixisid maxaa la yidhaahdaa cashuurtaas haddii kale waxa weeye meeshaan kaa xidhaya kabacdina waxaa imaanaysaa askari yaacayso meelay ka yimaadaan garanayn arrintaasi marka waa arrin anigu shirkan maanta waxaa umid intaa inaan ka sheego laakiin waalay iga horreeyey baa runtii sheegay waa arrin marka aad iyo aad muhiim ah waxaan marka codsanayaa maadaaba hadda wasiirka ugu sarreeya nool joogo qaybahan haddaan ka hadlayno dowladdana uu matalayo arrintaa dowladdu inay shir ka yeelato oo si dhow go-aan looga gaaro waa isku dhiban yihiin dowladda iyo dadka maxaa la yidhaahdaa ganacsatada qaarkood si maxaa la yidhaahdaa waxay u raadinahayaan runtii aan sax ahayn arrintaasina waa urgenty ama waa degdeg waxaan codsanayaa marka in loo sameeyo guidancy iyo guideline iyo waqti waxaas kusoo gabagabaamaan kabacdina nala ballamiyo qaabkii noola kaga shaafin lahaa intaasaan rabay fursadda runtii inaan uga faa'iidaysto
wasiir horta yani markaan isdiiwaan geliyo dadka in la dhaho isdiiwaan geliyo kaliya maahan laakiin markaan isdiiwaan geliyo maxaa horta aan ka faa'iidaya qofku markuu isdiiwaan geliyo wuxuu ka faa'iidayaa tusaale ahaan magacayga ma la isticmaali karaa magacayga ganacsi aan u leeyahay ma la isticmaali karaa waa kow su'aasha labaad wasiir wasaaradda ganacsigu waxay mas-uul ka tahay mataqaan siyaasadda ganacsi ee dhammaan dalka sidaas darteed waxaan rabaa inaan tanbiihiyo waddanka waxaa ka jira kartan qalloocan baa ka jira suuqa tusaale ahaan waxaa keenaysaa alaab yacni quality leh waxaa lagu keenayaa iyadoo lasoo sameeyey oo weyn oo musayifa waddanku jira siyaasadaas musayifka maxaa idin ka degan laba qof oo isticmaalinaya oo kale hadday idin timaado quality control ma haysaan ma kala saari kartaan tan kaleeto waxaa jira kartan usna qalloocan oo ah dad aan isku fil ahayn yacni aan isku tabar ahayn baa kartamaya tusaale ahaan waddanka jimlada iyo tafaariikdii ma kala xadiisna marka qof yar oo hadda waxa weeye suuqa soo galay baa waxaa la kartamaysa shirkaddii waddanka ugu weyneed tusaale ahaan marka dee way ka lacag badan tahay way ka fursad fiican tahay dhulkay la dhacaysaa taasna waddanka dadka iyo dalka badani uma jidho siyaas kartanka noocaas oo kale ah maxaa wasaaradda uga qorshaysa aan anugu ganacsada ahay cusub oo aan intaan xafiiska imaado aan dhaho halay diiwaan geliyo wasaaraddu ma waxay leedahay research yacni qeyb waax yacni mataqaan suuqa ka warhaysa oo research samaysa oo meesha aan ganacsiga ka furanayo ganacsiga ku haboon og mise waa kay laysaga ogolaanaya haddaan tusaale ahaan dhaho halkaa farmashiyada ku badan yihiin farmashi baan ka furayaa oo kale yani rejectyani may diidi kadhaa uma dhigi kadhaa ganacsigaas fursadaas hadeer ma furna mise waa la iska dul keenaya buumin baa la samaynaya magacayga waa cabdiraxmaan businesska ama ganacsiga marka la furayo ganacsi kasta oo la furayo ma ahan ganacsi siduu lacagta u sameynaya at the same time faa'iido uga leh bulshadii waxaa laga yaabaa ganacsi marka la furayo bulshadii dhib u geysanaya at the same time ay lacag ku bixinayaan ma jiraa qaab keeni kara qaab ma jiraa marka shirkadda isdiiwaan gelinayso dhihi kara businesskan saamaynta uu u leeyahay waddanka darteed looma furi karo ama qaybo mamnuuca in case xataa haddii ay damco in businesskaas la furo ma jiraa qaab lagu cabirayo inuu khatartii yareeyo qorshaha inuu kusoo daro si uu khatartii u yareyn karo tusaale ahaan haddaan usoo qaadano sigaarka iyo qaadka oo kale doctorka oo yiri maxaa la dhahaa dabcan wixii nagaga aadana naga wasaarada waxaa kale nabaa u gudbinayna waa hubaa inay wasaaraddii maaliyaddu joogto inay aqoolada dowladda hoose inta uun lacagta xiriir la leh anaga kule wasaaradda waxaan isku daynaa inaan dabacsanaan dhaqaale maqaadna waxaan dhahnaa war xaashati boose iyo wax saasa laakiin iyada lafteeda hadday jirto ma garanaysa adaadkaan haddaad marka aadan in laaska iyo loo guddo maxaa kuu kalifaya adeer shati baad iga rataa wa anaa tegaya wasaaradda waa goosanaya fuliso qaylo badan ma dhacays laakiin haddaad soo noqnoqoto ama diidid ama fawdo oo waxaas waa laga yaaba taas marka insha allahu all commentigaas waa qaadana wixii nagaga adalo ah dabacsanaan halna ogaada oo dabcan wasaarad dowladdu waa ka socdaa laakiin hadda wasaarad baan arko inta kale waa iga fariin inaan gaadhsiiyo ma ballan qaadi karno xataa wasaaradda aan joogo meelaha qaarkood ama capacity xuma ha noqoto ama inay waqti qaadanaysa ha noqotee intaan maanta in ka ballan qaado beri inaad markaba dareentaan ha filinina sababta waxa weeyaan shaqaalaha laftooda wax ka bedelid iyo marka inaad wasaaraddii bedeshid oo dhaqankeedii bedeshid oo ayadii training siisid baa waqti kugu qaadanaysaa si ay shacabkii ugu khidmayaan sida aad ugu adrabtid marka idinka laftiinu in badan baa anigii ka faa'iidaya hadda qofka idiin imaanaya laftiisa waaniya oo waxaa tiraahdaa adeer sidaas aada wixii weydiisay waxaa ka fiican inaad sidaa wixii weydiisay magaca shirkadaada shatiga lagaa qaadayo buu ku qoran yahay in lagu difaaciyo haddaad shati qaadatid magacaaga qof kale de wasaaraddu uma goyn karto hadday dhacdo wasaaraddaad soo dacweyn kartaa yacni maalan bayr training company baad la baxay oo sida uu yahay haddii uu sayd la baxo intii oo kale oo shati uu loo siiyo waa dembi intii aan wasaaradda imid waxaan samaynay inaan dhaatada markii uu galo qofku hadhow marka la garaaco bayr la garaaco bayr baa soo baxaya waxaa leeyahay yugay bayr waa la haystaa yacni anaga ma xiftihi karno waa in dhaatadu ilaalisaa waa la gelinaya waxaa leeyahay maa
لكن هدي على الرجستر العين أما قفك كلوس الرجستر العين إلا إذا لا يرضى بيت بقى بحري شتي بقى وسطي أسود عمين كثر هذا بيت كلا جرى لكن وحنكون مراقبين نجا جات له لو إيه لكن شتي لا سؤال ما عمل عايز وزارة اعتراضت أنا وكيل كشركة نوع عاسة برودكشن كنوع عاسة لأن أنا مو هستا وكيل لماذا كلي وبوت لنا ما بقف كذا مكيلك يعني شركة هذا يسوسي سعيد أيضا أنا ما أعلم لكن إن المجا عقل فوجري وما أنت مت بوجل الوضع كم الكل كيان تاينا لقي سعر وحلا سعر هذا قش كوا دريم كنا وإلا إلى علينا تاس أرين تكوالتي كنترول و أنا ملاين أيو قف كيل لبعد لبعد ميو ها بس أروح ها عبد الرحمن يا صورة عليهم واحد قرية يا كوالتي كنترول باهي قيل عادي سديد يطمنك سليم موجود واحد وقعد تان ما كان شيء اللي بدل اليوم أما شيء اللي أبوه اليوم تان ما أنت قعان صنو تمورو ما سبعينك أنا يا واحد مريلان هذا يكون يفهم قرينا يا كو شعي قوا سبعيني قوله وزيرا أن كان سحني قولها بارلمان كان كان سحني واحد صدع فتشين وتجي شرر إن عن هالوضد أقوان هي الشركة دي نلقى ما لها صدق عينه تا هذا أنا متي ما ده أنا عم يستهدف كمان كله على تدا كنترول يا ده ممكن واحد ويديني سا محل أقوان هي قلب ودي هو كنترول كده واحد إنه مركز كهور قلني إن عن هالنو قلب يا أقوان لابد بيلود جدود بأحد هذا كعسن تاعي واحد وير أنا هذا قرن الإجابة اللي فيك لكن اللي أدو وير كأسن طاي اللي إمادان قلبك يوم حلد أقوي همينتي سينار كبحين لاي ومدن شطان الله وده لها إن إمادان وعندكم كم نقول أي إيست أفريكا ستاندر وحلا إذا هذا بنتني أو دوكمنتي يقرأ لدي يرن أسواق على ناي تاسنا وين تاس جملة وتفاريق درس وحجر كلتشر دات كلية هي oo aadnaan lagu dhaliili karin dawlad ahaan markaba inaan 360 digri wareejino waxa kamida shati qala shalaanta maanta oran aan ka hadlayno qaranku loo gogoy waxa laga yaabaa kontrabandista inaad tahay oo qaras badan kaaga buuxo kontrabandka oo wax yar oo ku ilaalin lahaana aad u goysay tan tusaale aan libaan soo qaadanayo kaas ani waa la igu yeeray kambani la dhacay oo shirkad dhacday oo markii aanu yarnay in shati ma haysta oo lacag inta waa istana almal walaa sharci ma qaadan shati ma qaadan dad dadan kaas isaga amarka waxa kamida ma oo kale kambadigi shirkadii waaweynaa ee wholesalerka ahaa inay tafaariiq bixiyaan oo dibadda uu ka keeno ila daba kaayay uu socdo hal kambadan waan jira qeyla iyo shirkado badan waa la socotaan شركات كسته أومين وعن شركة كقائد قلناه إن عندهنو تفارق مصرين قلت قلنا جوازو جيدين بشدالك ما أنت أنا وحيد إن علينا كالم شدال مفرن كرتان يعني هم شركة يجملة إن كلا دوانا لان و very important بابل تشاد يو أفاري سنة ودولة كلا أو خطري سنة أو وير كيسلا asaga ma arkay inteenan muunaan maleeyo laakiin tii waxa jira hadii la soo qaadaba gacan ka hadal leh marka isaga su'aalihiisu barbaad control gaar uu noqdo sabtinaa fulan ma shkar ku shatiga waa caaga aniga oo garan aanan shati lahayn oo noocii ganacsi aan garanayn aan sameyn oo la soo arag kaar laba sireen geenka taayna kaar ku qoranta taa ee taay yada biita yada siita walaa xamaran yaa in eeda uu badiyaan oo sameeyaan marka hadii la ogolaado way isaga dhawaarinaa intii hore kaararkaasuna waxay reeyin kartaa horudaysu sheegay hatta buunta laga tagtid meeshi la oran lahaa shati inaad leedahay kaarkii buu tusaya shatigi weyn ma wato qofkii kaarku jeer kala soo baxayaa dadku dameenanaya inuu shir maxaa daa ganacsaday hebi cadaanisa markuu dadka galayaa waa tusaya erbor ma galay waa tusaya حتى قدرنتي أجي بيجا وقرن تايو أي عدا تايو أو مرق وين وين أو نقاله وده كسوق اللي يطاي حتى سيت هذا المشروع هو قال له ده على جيابه مرق عقب قيام مرق وسي أي الله ما تقاطع
أنا دين فصحى أنا قرعتان أنا جانا واحد دين فصحى أنا شرب أنا لا أبي أبي وما سنتين سؤالها ده أنت ما قلنا أنت سحبون نقطه أنت حاجة كان يقطع دين أنا واحد مرة يا أبو طلعت قبل أنا هذا وما سنتين عنها سؤالها كغبتي وحاي إنوشك تي إن دولته أي دليل ولا هاي إن أيسن نظافة هايجين كا عافيمات كا أيسن وح كقبن وح اسوي دين له أقوياها كا جنعستها مسؤولين الدولة دا حرمها كام عدا سؤال بان اسدح دقينا سؤال شاسي وحيتها هاي ورمحا بدل نغون كرا وعاقدها ان اما سليد لغو كانو ومرار بغنا انو ارقنو ان لغو سموبو اما مرار كقار كود لغو كانو وحا اللي راهدو ايسيد عاقدو ايسيد لغو كانو وحدو انت بيايات لغو حلو لغو ميرو مركا عاني لغو شبايو لسو وداي واسو قبتي مسانا قاري واراد لسو ساري لما بركة دي ببوسا سيمي داد كيبا لغا قضي علاشا لغا قفتي ويحانو سادين ورمحا بدل نغون كرا آقاما مهلي كرنا كوي كاسما اسنا قبادا ايو هدي على وكور رون يهي سؤال شاس انو كتشوابي ناد دبادنا وحانو قد بايا قبدها عقبادا اتشري مالن دويد قبدها سيبا قبدها كاسو نغضا دي بادا اي شاكتان ومالك ربانان اي بيسنس سميان مقالادا لغو سميا عاقادهان مشينا لغو قرحي ايو يرير بالا كينا ان ورشادها عاقادها كينا أي عاجيو عصب العكس هم بالعكسين كرا أو أي هذا بكلب حن قفك أصوروا لي العكسية إن عاجيو عصب اللي جبت بعدي أنت وح كلا لجهل أيه إن أيقنا الله قيبيه أو أي قتان قفك مركل دكان بعنا اللي عاجد يهدي الله عاجن ولا بكون وشين ولا جوجوش ويا وقورية أنا حصل لي تاسع اللي جبت بعدين كرا إن دوكي هذا الدولة دي أو حن عقاب كان سمين لها عم أبو جابي هي معان لبهايم با een waxaan ku talin lahaa horta caagadahan iyo bacaha waxyaalaha in la iska daayo laga fogaado een talabaadna shacabka dadkeen ama gacsahaan noqoto ama dadka caadiga ah noqote tii naftooda loo boqo la yiraahdo waxaan la iska ilaaliyo een hadii aagamaheen iyo horubadeen qoran jirnay waa dahab cudur laga ma helo waa hogeynaysa maalinta uu ka baad joogo waad nadiifin kareysa laakiin caagada ma nadiifin kareysa bahashaasi ila taan go'o lagu wado dadka protection manufacture protection wax protection ama diirin leh yahay iyo la taangay iyo kulshada ee arinta caanaha Dr. Warfaa nin la yiraahdo oo halkan israacagteeda ku leh ee meel weyn oo hay'ada guraha naga warsamaa baa mar PhD ah oo xanaanada xoolaha baa wuxuu sameeyay dumarka caanaha oo dhan wuxuu ka simay joogag in la siiyo waa weyn waliba midii 2 3 4 joogi in la siiyo mashruucaas muddu socday anagu marqaati baan ka ahayn caaga baalihii la sameeyay islaamuhu khayr allah siiyo waa dadaaleen caanihii bay ku shubaan laakiin problemku wuxuu ka jiraa caanaha xagee laga keenaa boosaaso caana malax boosaaso caanaha waxay ka keentaa inta qardho ugu sokeyso ilaa nugaal ilaa mudug baa laga keenaa caanaha boosaaso lagu cabo caanaha islaamuhu caagaga ay caanaha ku keenaan oo 20 qaadlayaasha iyo waxaas ah way u sahlan tahay inay transfer gareeyaan oo ay qardho iyo nugaal iyo mudug iyo aaga u diraan baabuurtaas loo dhiibaa 156 baa la isugu xiraa xargaha gadaal laga xiraa inaad ugu caliyo qaad hadhow xaggaas xariga ka guuxta habeen ma hadduu galo xargu goynaa laamiga dhinac isku tuuray qoladii caanaha way yaqaanaan islaam heblo iyo islaam magac ayaa ugu qorqoran haday rabaan caana waa baali baa la qaadaya caana laga soo buuxinaya dib baa loo soo safrinaya joogagii lama sii dhiibi karo kharash ay ku sii dhiibaan iyo baabuur gaar oo qaada iyo waa hawl u baahan daraasad inta loo sameeyo hay'adaha iyo dawladda iyo dadka ganacsada ah waaweyn oo Ilaahay wax sii inay intay daraasad sameeyaan laga taageero maamooyinka sida maamadu hadda ay lahayd anaga waan la ilaaw in laga taageero qaabkii caana nadiif lagu keenay lahaa wadanka oo ilaa mudug iyo nugaal looga keenay lahaa kharash bay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin in la darso bay u baahan yihiin waa ku amaanayeen in dadka caana siiyaan laakiin safety-gii haddee dhaqaale wax kaga qabtaan ma hayaan anigu iyaga ku eedeyn maayo laakiin situation-kii xaaladii jirtay baa sidaas ah waxaa idinka muuqda aqoon kala maqnaansheenna aqoontii waa la kala maqan badar qabow iyo biyo qabow waa isu baahimiyahay wixii loo oran jiray raxmad ku oran jiray laakiin haddii ilaahay ogolaado waxaan rajaynaynaa mar walbo dhib timaado baa xoog la saaraa xalkeeda baahida baa horumarka abuurta marka baahidaas timid xalkeedii haddii ilaahay ogolaado bunuug baa jirta waaweyn oo hadda furan problemka jira waxa weeye requirement bangi
هذا بنجية ده إنه ونقلت شو هو دهبشيله كله يعني ما لنا يوكل كرنا إنه شو كان بنك هبل بفورم بنك مرك مرك أنت قربك تما بنك أرتين أنت سو أردت بعمر ترى كوير من تيجي بنك نكش أي العوا هستان نوع والبوا مع دتك ودم بي وحكة سو روشين وحلاقة ربع شروطه هي ركوير من تيجي باهدا ده إنه دبولا جناح ستم تولد rule and regulation قانون يكلا دم بين واسمه يسا at the same time marketing يوم حالة ده السوق رادين انت بوا كتشرته لكن وحا آدي آد أبضها مدعين لقوع العليا داتكي ور قناعسي هبل السمائي ها سمائي من المدكة لسمائي ور نوع قناعسي هاقه هور مرسو و شروطها مقعاقه هوس قلا يبوحي بانك بات شاك تيها لقاها لشروطي لقال الان ما يسو أقول ترى لكن وحلا جاي بقى لعقتها كلا طرقة دمت اللي قصوا ترى أي قف لون دمت كلين وقف كويك هذا وحنا لقى ربعين واحد بدن قبته السيف فرا السويف كورس ما يستو عالم كهوي يا شمال بدن أو واحد صور نبى لقى ربعين سير درت هاد فرين تاسي جن عصا دياش إنه أنت بدن وقص عطها زاد ما ندوي اللي شوكتها وحي رهدين وحي بنان كلا قصوا إمبرجرين عن شور بان سارنا وحي جذها أنا وحمة سارنا سير درت هاد فرقيقا برايسكو وكل دوايا منه وعنشور بافوشن منه مافوشنا هل كاسان انا ايح كسامينا يو انكم برموت كريني ام باكوحيني مركي كفلنا عدانا و اي رهدان ودنك و كفلن تاي يس مركي و اموا ليريني عنشور باكور لاغذي لكن تيسي قف كان كانوا حلو دي تقليي ان عنشور لغا قادم كانوا حلو يريني ان عنشور كور لغا قادم بدي عادة كسوا بحد بطلان لو اقوالين ميلاه قاركود انا ونا كاكينسامو أنت هو باري، production كان وات تقدر يسكن، لما ندي، ولبا أنا وحنا قسم بامباريتان كقالوا لقوا عدات هناي وشدة وشدة هن وحي صار صاران درس كان ودم وات تقدر، أو لما ندي، تان كرنا وحى يوجدش وقت وزارة المالية دو عن شورتو عن كقناة وحى صدق جاي وحى جودها أنا كما قال، هدايت شران وح كونسينا. ما أنت كلية هكذا جنينا إنا نسمع سلامين إنه حفيز كهلا يماذا وحي كونسينا تلادا قفكو إنه إنسان صحيو قفكو إنه تلانا صحيو لكن سيدي إنه سفر كو يميدو مركبة تغيية لابا بقول شو أهلا دو قربا يا عداد ويدسان وحاو ما ننسى إنا داني قصو نقولين أهلا ويدسان أنا قرر قنع سيحان دادك مساكين تا أو قنع ستادا يرير إيها يد هاد اللي شو وحان قلوة شقينا إنا نمال قلن بانا قصو مينو wax badan loo qabto la tababaro la siiyo xun maaragtay faraqabsiya runtii aad iyo aad baan maaragtay hawshaas runtii isaga waxa soo saartay muxuu ah waana ku guuleysteen hadda meesha soo marto dadkii muxuu ahaay helay yaani la maalgelintaas way duceynaya waxa leeyihiin waa kulli baan ilaahay haydi limaano ama mid ka badan hal noo sameeyo iyada insha Allah waa وإن شاء الله وشاص وقبلنا إنه وحي التمرت إيادا وهيدي ونوجوك تمركي ورمال قلن جرتي شركي نوي نوحي رنيهي وإيو واحد لغا حضلو حريم جرتو وإيو دمان توضو لغا حضلو وعد مهد سنتهين دمان كسو غيب قلكين أد كسو غيب قشين برنامج كا وحن سوق عرني قبا قبا دي ما دام سلا دي ظهور إيو كوليل إساق ووچيرو وحن ربعنا نقام مهد عليو إن شاء الله تعالى وزيركا وقتی سقالی که او نسیه ایمان تا این سه و ولی به هولال هان اوجین وزارت این هولال بدن ایالن و حالا مهد علنا یا جناصت تلا شرکت ها دی یا جناصیه ها دی صاحبی اما هولالهای قبضان لهای این کس و تگی او یا جناصی ای نقل قیب قطعان برنامه چکان مهم که او اینو که گنی قاشه این ایمان تا و حالا اسکوی دین اینی مسئولیت که یا شروع دا یا کارو قاضی دا جناصی که یا کبعنتا جناصت تلا حرفه ها دا جناصی وأنا كود مهد علينا دمانتين إن هاد كصقيب قادتين وحن هو بقى إن إنه كود فائدة سنة برنامجك ويدع كرتادات بدن أو قبيس سؤاله أي ويدين لهاين وزيرك أما أي ويدين لهاين دولة دهوسة أما أي ويدين لهاين ركتة جناصيكا أما حتى لو ويدين لها جناصة هذا لفت قاضة إن أي تيران أو وقت وإن كدعي لكن وحن رجعنا إن شاء الله تعالى برامج تاني إن النقدان برامج إسدبي الله سيدان وكود هذا اللي وزارة دا أو وزيرك وزيرك حجانك مسؤولين توزارة دا ركتة جناصة الدولة ده هوسة أن سلاف قرنا إن لهلو بلشدو إن لا إسكو حرا الدولة دا لامه هذا لا حريرة جناصة إيادتك جناصة تلايو جناصة دا إن لهلو شرعية دي إن لهلو فلنتي شرعية دا إن عشوره سيدا هاي إن لو قاده إن هدي على وكون إسرح حساب تنقوي ماذا والله وضع نقاشه
وان رجيني إن شاء الله تعالى إنه كل ما بدن إنه سوء إيمان دونه أو كلن كان كذا مية وحلا جم مارمان أو إنه أي تهاي إنه مرول بنية دكوا هينه قفك جنع سلاح النقانية وإن أمرا وددي لوجو تلاقى لي جنع سجا وإن أمرا وددي لوجو تلاقى لي جنع سجا كو مركو كفكرة يا جنع سجا جنع سجا هبون حركي ديوان جلين تجنع سجا سوء ديوان جلين لها مسؤوليات كي هي واجبات كي فول لها حقوق محقول لها حماية هي protection جناح سجس سدوا وجوه لها ولا جم مارمان إنه قفكو إلى عليه سدوا كل واحد لجم مارمان الدولة دلامه هذا جناح سج الله حريرة إنه إلا السعودان قفك س شرعية هدي وانقشن كيف جناح سجس وياه جناح س شرعية سن قفك بقى أباهن إن مركا جناح سجس هدي على بكورهم ياه عواقب هدي أجران إياه هدي وحتبسن ياه وحي لورك بيلها مركا آديات بعد ما هتسنتهين جناح سترى waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala hadda wixii ka dambeeya in idinka iyo wasaaradda idinka iyo rugta ganacsiga idinka iyo dawladda hoose idinka iyo dhamaan laamaha dawladda oo ganacsiga la xiriira aad wada shaqeyn doontaan aad idinku idinkaan ciidina canshuurta khasab idinka soo qaadin canshuur kaliya ma ahan wax walba oo horumarin keen kara aad uga qayb qaadataan sidoo kale bangiyada wadan ka hadlayna LC-yada iyo ganacsigu inuu xor noqdo oo dadka ganacsatada ay hor Puntland ama Soomaaliyeed ay ku xirmaan ganacsatada dibadda iyo shirkadaha waaweyn idinkuna wax laga maarmaan ah inaad arinta aad qaabka noocaas u qaadataan oo wixii adeegyo caalami ah oo dadka la siin karo loo provide garayn karo aad ka taxadartaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wabillahi tawfiq.